الدكتوره سعب غادر سلاد دكتوره جامعه السيتي كود قارهان كليه كلينيكال اوفيسر كليه كلينيكال اوفيسر وكليه اد مهمه وكليه كسو حكت ميديسين كنت دورتي اني تاي كليه وقتي كوبان اد قاري سيد علم بدن اد كدغاني سيد كليه وا كليه ولبات وقفتي برتا مركا دو قري كرا مركا لغا سوتو وقفتي ميديسين برتا دكتورك اها كليه كلينيكال اوفيسر وكليه اد مهمه sida kala jaamacadeena waxay aad noogu diyaarisay noogu qalabaysay qolalkii practical internal practical ee sidoo kale waxay noo diyaarisay external practical oo ayna hospitalada tagno tan shaqayno taqaatiirta marka joogtay hospitalkii aadna ugu faraxsanahay waana ugu mahadcelinaynaa jaamacadeeda sida quruxda badan ee noogu dadaaleen kuliyadan waxay muhiim u tahay qof walba oo bartay inuusan dhibo dhanti ahaan in dhibo dhanti uu yahay oo maxay uusan inna ku tiirsanaan markuu barto clinical officer